بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تيدا وإذن سلامي ميل بأي جوكتان أي هوب إناد محلسيك العفمات قبتان انتي حامسان إلى النوع عافية انتي محلجركي كالي وعفمات والله سبحانه وتعالى نسير دمانتين إلى هيبا مهدا سكالة الحمد لله. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda videoganeyta waxaa idinku soo badiyey yeelo iyo waay sida u faa'iideysan laheedeen, sida asxaabta kale ugu sii gudbin laheedeen. Aniga actually aad baan jeclaaday love, I am in love wallahi, runtii been idin sheegayo aad baan jeclaaday yeelo iyo waayska. Masha Allah, it's beautiful wallahi, bila inaba caadi maahan. Waana ka helay video dhexdiisa wax yar oo surprise aydan ku hayaa, ma fahamta, wax yar oo surprise ah alaabi zamani ayihin isticmaali jiray awoheyn ayaan idin kusoo dhex dareen fahamteen saw aragtaan yaa xasuus waay loo galyaahe inta aqaan way garanayaa intaan ka seynin had iska fiiriya wax yaroo clip yar oo waayey aan maxalkii kale kusoo qabtay lewaayen fenten. Masha Allah, waa ka faa'iideysan doontaan asxaabtayda saasaan filaya. Aniga magacahooda si fiican uma aqaani, saddex ka garan karaa. Inta kale waan arkanaka magacahooda waan idoobay, maybe ninkaa garan kartaan ama leh hoos kusoo qori kartaan. Dhiman ahaan hoos igu soo qoraa saana hataa usii arag magacooda u xifdin fenten. Magacooda qaar ay gardhumina waaye asxaabteyda, hadda ujeedaan videoga shalayta waan soo geliyey, kana waan soo geliyey because zaid baa ujecladay walaahi runtii. Maba islaan baa howshan aba howl fudud aaba qabatay walaahi, aana dhoqsanahay aad baan dhoqsanahay aad iyo aad aan degdegsanaa aan iska hagaajiyey un markaas axaan sida asxaabtaada lou sii gudbi bal ma fahantay si ay kana uga faa'iideystaan. Weliba sawirna kusoo dhex daray, sawira waxaan ugu soo daray waxay tahay saa uinika u yacni uga faa'iideysataan aad kalarkan laba kalar isku dari kartaan. Asxaabtayda kalena asxaabtayda ka asxaabtayda waxaan idin leeyahay waxaan rabaa inaan sameeyo white, baan rabaa inaan kalar kale geliyo haduu ilaahay idmo kalar aan weli isticmaalina. Kalar aan weli isticmaalina waxaa weeyaan aan weli isku darin waxay tahay waa green, greenka biyo biyaha weli ma isticmaalin. Waan jeclaa inaan isticmaalo balse waxaan rabaa inaan sameeyo video oo kalar iyo white iyo green inuu isku daro baan jeclahay. Waana soo samayn doonaa haduu ilaahay idmo, laakiin maanta soo samayn doona waan soo gelin doonaa. Waxyaala kale ka horeeyaan videoga set waxyaala kale ka horeyn doonaan insha allah, waxyaalaha kale ka horeyn doonaan da waa idin soo gelin doonaa saa u aragtaan saa ula socon doontaan ha idinkana ugu faa'iideysan doontaan saa u sameyn doontaan waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa soo socdo kale video aan sameyn doono set roomka before iyo after aan sameyn doono weliba kuraasta horena waan ku qaban doonaa fili kuraasta hore iyo kuraasta dambey. Kuraasta dambana aniga dooray kalarkaasiitu waan dooray, marka waa very surprise weeyaan. Idinkana waxaan doonayaa labadaas before iyo after midka aad jeclaan doontaan inaa hoos igu soo qortaan insha allah, anigana saan u arko mafahanteen biniaadamka iskure iyo maahan moogtaan saad hoos ugu soo qori doontaan oo arki doono insha allah. Waxaa kaloo la isoo weydiiyey mashiinta lagu dhaqo kuraasta, qofka Mombasa joogo gabar abaayo isoo weydiisay abaayo waxaan ku leeyahay makiinadaaseeto dadka ku dhaqaan oo id soo geliyey Nairobi se ay joogaan, ma garan karo inay Mombasa ay joogaan run ahaantii aniga Mombasa ma joogi. Waa laga yaaba inaad ka heli kartid hadaa isku daydin lagama waynaayo dad dhaqaan oo makiinadaas haystaan. Marka insha allah isku day inaad raadin karto dadkaaseeto aniga kulle ma kasaayo walaahi, hataan garan laa waan kuu sheegi lahaa. Su-aashaasaan doonay inaan wala gabar walaashii gabadha walaashiidan nuga jawaabo ma aqaani xabiibti. Hadii aan isku day inaan kuu raadino maxalaydhaho way jiraan waan kula soo xiriirin doonaa, hoosaan kuusoo qori doonaa ka kale
commentigaada waxaan kusoo qori doona insha allah. adagana sii dadaal, haduu ilaahay i tumo inaad raadin karti dadkaas. marka asxaabta kale oo Nairobi joogto baa ka faa'iideysan kartaa numberkan oo idinku soo qoray, waxyaala fiicanna way idiin soo socdaan. xabxabada la idinku soo gelin fahanta, waxa hal mar ma soo wada gelin karna. marka alxamdulilah. waxaa kaloo jirtaa waxay tahay kalarkii baan aan rabay. haddii aad isleedahay waxaan jeclahay kii kale kalarka white iyo inaan geliyo, iyo maxaa la dhahaa, iyo purple xitaana ma xumo. purplekana aada buu qurux badan yahay, because waxa weeyaan waa kalarada oo culus yu kamid yahay, kalarka aada u culus u kamid yahay. markuu culus yahayna waxaa fiican kalar oo maxaa la kii kale kalar waxaa fiican oo zayd u aftiima inaad gelisid, ma fahanteen. waxyaalo waxaa jirta kii kale oo yacni dadka zayd u isticmaalin, xitaa markaad sarta hagaajisin waxaad saari kartaa maxaal marada ku tukanaysid gees u saari kartaa, because marada zayd waxaa fiirinaysaa kalarka bright yacni kalarka aad waftiimaayo, iyo wax yaroo kale barkintaada inay isgeli karaan mise inay iska goa sarta aa saarta inay isgeli karaan, mafahanta. wax yar la ka fiirinaysaa. waxaan meel yacni meel xoogo u dhow camal oo kale waad saaran kartaa, muxuma iyada xitaa. ani waxaan idin tusana waxay tahay waxaa gurigiin dhexdiisa ka dhexeli kartaan, not outside outside. dadbaa awoodina jirtaa, dadaan awoodin, gabdhaa yacni gabdhaan awoodina jirtaa, mafahanta. waxbaha isku stress gelina, waxbaha isku dhibina. aniga ma jeceli qofka binaadam inuu isdhibo, inuusan wuxu uusan haysan isku kalifo, mafahantay. allah subxaana watacala wuxuu leey laa yukalifu allahu nafsan. marka inaad naftaada aada kaliftid waa laga fiican yahay, gurigaa dhexdiisa waxaa ka dhexeli kartid, ka samayso insha allah. videogeeda markasta markuu kusoo dhacaan isku day inaad yacni exactly yacni inaad keeni kartid, inaad yacni maxaaliiska kale aad dhigi karto waa waxaan waan haystaa dhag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 
waxa kale idin sheegi doonaa video waxa ku xifay clipkan ito waxa ku soo xigi doonaa insha Allah video oo socdo oo maanta maanta oo ahad ah socod family time ay jirtaan fantasy socod time ay jirtaa marka saxaabteeda clipkaas ay tumaa idin soo gelin doonaa video soo idin soo gelin doonaa insha Allah wuxuu ku xigi doonaa clipkan ku xigi doonaa maanta waa maanta socodka yani waa family oo time lessons labada qaadanayno aan socod labada aadayno carruurta la socodsiinayo maasha Allah waxyaalo fara badan ee idin ka caawinaysa marka sidan sabti xad ay tahay ee carruurta dugsi ka imaadaan casharada camal oo kale isla wada baxa soo wada waqti isla wada qaata soo wada socda xaliji waxyaalo badan ay idinku soo kordhismanaya walaahi yacni farxada jacaylba idinku soo kordhismanaya qofki xitaa stresska uu ka dhacaya maasha allah aad bay muhiim u tahay walaahi run ahaanti anigana waan ka hela walaahi bile xaalaad noocaas markaan arko waaw waxaa islamarka inaan sameyn jeclaan fahan aad bay u fiican tahay hadduu maxalka kale yacni xaliyaata inaa caruur lahayn adigii wuxuu ruuxu kula jooga isla socda ama adigii hooyada isla socda amase adigii aabaha isla socda daza maata qofki yacni idinka maqan inaa sugtiin maahan iskuda inaad yacni idinka maaragt socodkaasit aad socotiin socodka aad buu fiican yahay walahi fadhiga waa laga fiican yahay fadhiga walahi cuduro badan iyo jiro badan iyo maanta o italiya maanta cajisle laga qaada mafahanta marka video sita waan soo wadaa saa uga faa'iideysataan fadhiga uga kacdaan mafahanteen ani waxaan jeclaa fadhiga laga kaco yaa fariin la kaco muxooga la xirto video markaa soconaysid fadlan kabaha ku soconaysid iska ilaali iska fiiri kabaha skechaska ayaa fiican in lagu socdo kabaha socodka fiican because lugaha ciribta way ku xanuuni hadhowti waxaan markii dhagaxada iyo waxa lagu istaago waxaa qabtaa dhoolshisa qabtaa misena kaba dacsiska qabtaa mise kaba apinaasi qabtaa way kaa xanuunjinaa lugu xanuuna kuu dhici kara iskana ilaaliya insha allah kabaha loogu talagalo socodka soo gata insha allah fahanta amisan baata kasoo gata amisan isli waaba laga helaa si meel kale baa aadan isli baaba tuurin yihiin mafahanteen insha allah asxaabteyda markaasa hadda designkaas kale oo yeelo maxaa ka leedihiin maasha allah ayaa aad ba u jeclaaday
waxaana ku soo xigi doonaa insha allah kikale waxyaalo oo yar oo surprise oo alaabta zamaan isticmaali jiray awoheyna. Masha allah, ani aad un jeclahay runtii. Wakaas asxaabtayda, haye alaas maxaa magacahooda bal ii soo sheega, hoos igu soo qor. Aniga hal waan kari jiray bart waan iloobay runtii, ma xasuusto magacooda, xitaa hal xabada kama xasuusto. Mateen wakaasa haddee, yaa waxaan garan jiray caanaha intii lagu maalo mardaana caanaha intii lagu soo lisal afka la saaran jiray, laakiin magaca ma garanayay. Liyagaala magaca ma aqaane, hoos igu soo qor saan xifdin kara. Waana kaasaa meelaha waxaa ku arkaysaan maxaa la dhahaa bahali elelka laga samayn jiray sal dariinta iyo waxaaseyto fahanteen. Haddana wakaasa ujeedaan videoganeyto sawiradaneyto ujeedaan waa yelo iyo white. Aniga yelo iyo white mwa aad aan jeclahay, wala inaan been idin sheegin, anigu waan ka helay, aad baan uga helay. Idin kalena ma garan kari kulli, ani idin iskure ima noqon karno isku yacani kalarka adi aan jeceshaha xaliga inaan jeclayn.